guudahaan ba gobolkani awdal waxa soo dhaweeyay milga iyo maamus leey loogu sameeyay musharrixiin madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani soo dhaweeyay diiran ayaa loogu sameeyay degmada dila ee gobolkani awdal dadweynaha degmadaasi ayaa caleemo qoyan iyo erayo kala duwan ku soo dhaweeyay musharraxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro soo dhaweyntani diiran ee maamuusta leh ee loo sameeyay musharrax cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro ayaa waxa ka qayb qaadanayay musharraxa madaxweyne ku xigeen ee xisbigaasi hoggaanka dhaqanka gobollada galbeedka soomaalilan iyadoona hadallo kala duwan oo soo dhaweyn marxabaysan musharraxa loogu sameeyey deegaanada dila ee gobolkani awdal dadka deegaankaasi iyo salaadiinta dhaqanka gobollada galbeedka soomaalilan ayaa iyaga oo soo dhaweynaya cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro waxay yidhaahdeen iyo maamul iyo xisbi ahaan iyo odayaal iyo nuuc walba haddii la yidhaahdo waan idin soo dhaweynaynaa soo dhawaadaan idin leenahay qalbi furan iyo faraxsan maskax fayow ku soo dhawaada insha allah dalkiinii iyo dadkiinii iyo odayadiinii iyo xaruntiinii ku soo dhawaada waan ku faaidnaaf aynu kuma khasaarin babaa idhaa waxbaa sida noqday iyo waxbaa sidana waan ku faaidnay meel waloo la joogaba dee waxaa la leeyahay halkaas iyagu meel fiican bay soo gaadheen allah allah inagu afco inaan dhacnay ninkii moodayo meel baan soo gaadhnay ka dambana guradaynu u bixiye inaan dhacnay ninkii moodayo waan soo baxnay ididiiladu yay naga xumaanin ididiiladu yay naga xumaanin dib baynu isku dhiqi dib baynu xisbiga u noolayn wadajir wanaagsan oo soomaalilan aynu soo saari doonaa fod baan soo galay sida walaashay way sameeyeen salaadiintu iga sheegtay ha soo sheegnay laakiin lama daalayo iniga waxaa soo dhow diiwaangelin baa soo dhow qofkii uu ka gubtay kaarku ama qofkii yaraa way soo dhow yahay ha loo diyaargaroobo waxaa kaloo ku xigta doorashadii baarlamaanka tii dowladaha hoose intaba inaan isku diyaarinaa loo baahan yahay daraado mus waxaynu soo galnay doorasho adag doorashadani waxay umay dhicin dee sidii caadiga ahayd umay dhicin waad ogeydeen wixii dhacay musuqmaasuqii dhacay iyo boobkii iyo balaayadii dhacday hase yeeshee dadku way dhammaan waayeen tiradan lafteeda dadku way dhammaan waayeen wax codoo la tiriyeyna ma aaminsanin dee codba la tiriyey annagu ma aaminsanine waxaan aaminsanay warqado la keenay intii sanaduuqdiba la tiriyey ma aaminsanin horta taas waa taasi laakiin gobolka awdal waan leenahay dowladdu runtii horta annagu haddii aan nahay gobolkan awdal gaar ahaana degmada dila iyo maxaanku yidhaahda degmadan dila runtii waad arkaysaan markii horeba sidaan mucaaridka ugu baxnay inay iska caddahay iska caddaatay oo wixii aan markii hore ku saluugaynay aan mucaaridka ku noqonay magalo iska cad yahay waad arkaysaan horta runtii markaa haddii aan marka hore aynu saluugaynay haddana waxaan ku waaba ka wada sare kacday waxba kuma haynaba soo dhaweyntani diiran ee loo sameeyey cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro ayaa waxa ka qayb qaadanayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi ambaasador maxamed cali aw cabdi waxaanu maxamed soo jeediyey hadallo kala duwan oo ku tacalluqa soo dhaweynta cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro guushaasi sidii cuqaasha iyo nabadoon iyo suldaankuba sheegay waxaynu xaqiijin doonaa haddii la yidhaaho inay soo baxdo wakhtigeeda shan sannadood waa berun haddii la yidhaaho xisbigu siduu u danaynayay degmada dila iyo inta agaarkeegaba waxa weeye musharaxii madaxweynaha xisbiga guddoomiyaha xisbigu wuxuu go'aansaday mahadnaqii dadka uu mahadnaqayey halka uu ka bilaabayaa inay tahay degmada dila waa kaa galabtay nala jooga gabagabadii waxaa shacabka u mahad celiyey cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro ugana mahad celiyey sidii ay codkooga ugu hureen doorashadii soomaalilan ka dhacday waxaa ujeedadeedu tahay inaan dadka gobolka awdal dhammaantii u soo mahadnaqo anigoo ka bilaabay degmada dila insha allaahu dhammaan deegaanada kalena waa u mahadnaqayaa waxaynu soo wada galnay halgankaa dheer waynu guulaysanay waa ka warqabtaan waynu yaraa maahaynay kulmiye sow maaha danta qarankaynu eegnay si kastaba ha ahaatee tan iyo markii laga soo gudbay doorashooyinkii soomaalilan waa markii ugu horreysay ee cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi ciiro uu cagta soo dhigo
قبل كني أودل يدون أن إلاوي كرين إن حسبك معارض كان ودني وقبل كني أودل كهلي عدد كيوغو بنا أقلب يدا قد هامبا سومالي لان وأنو حكذية تلفشنك عالمي ستار بورما.